taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay ka codsadeen darawalada gaadiidka magaalada muqdisho inay kala shaqeeyaan ilaalinta sharciga wadooyinka faafaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena sugaal macalin maxamuud taliyaha cusub ee taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka jenaraal cali xirsi bare cali gaab oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taraafikada ayaa faahfaahiyey shaqada ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo la dardargelinayo iyo sidoo kaleeto baaqiyo shacabka soomaaliyeed iyo dadka dowlada u shaqeeya ku socda bacdamaa ilaahay ii saamaxay inaad mar labaad ku soo noqdo qaybta nabadgelyada wadooyinka inaan dardaaranka aan dardaarmayno anigy ayagand in ummaddu ogaato ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxaan kula dardaarmayaa kuwooda hubaysan ee baabuurta sharci darada ku socota inay qabtaan loo diray inayn qaf noqono ku fiiqin waxaan idin kala dardaarmaa inaadnaan dadka dhibaato u geysan waxaan idin kala dardaarmaa xilligan hadda lagu jiro oo waddada ujaamka tahay inaadnaan baabuurta laine dheer gelin waxaan idinkaa dardaarmaa askarta qaybta nabade qaybta guud ka socota ee waddooyinka taagan goor dhow xalaha alla keeni doonaa qarankaa xal kale ku maqan nimankaas inaad adinka caqligiina wax uga dhaadhicisaan sharciga iyo wax uu qabo iyo waddada wax uu ka qabo inta aad sheekaysanaysaan inaa u sheegtaan baabuurta oo toban gaartay oo mid qarxa sagaalaha gubani dhibaataduna dadkay ku badana khasaaruhuna waa badana wadadayanjam laga dhigin jenaraal cali xirsi bare caligaab ayaa sidoo kale waxa uu dardaaran gaara siiyey ciidamada nabadgelyada wadooyinka xamar ka shaqeynaya waxa uuna u mahad celiyey madaxdii kaga horeysay taraafigada si amarkii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska ninkii lagu helo isagoo o ama jaabka oo ugu jiro ama dariiq ku cunaaya ama nin cunaaya ag taagan jaad ciidamada yoo sugan ciidanim wa uga dhamaataytaliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka jenaraal cali xirsi bare cali gaab ayaa ugu dambeyn baaq u diray shacabka soomaaliyeed iyo ciidamo la sheegay inay isticmaalaan darayska ciidamada traafigada ciddii aan ku helno ayadoo astaanta traafiga ku shaqaynaysa oo aan traafig ka hayn ciidamada nuocay doontaa ka ahaato tallaabo sharciga waafaxsanaa ka qaadi doonaa maxkamadda sharciga xaqa ugu lahan u geyn doona baabuurta taargala-aanta la wato xa u badnaadeen kuwa xukuumadda waxaanaan leenahay taargada ha la qaato laysinka ha la qaato dalka waxaa lagu maraa aidikaar maaha dalka waxaa lagu maraa laysinkaaga iyo buuggaaga iyo sharcigaaga ayaa baawur lagu wataa magaalada waxaan ku arkaa aidhikaar ma leedaha aidhikaar waa shaqo ninka ugaar ah oo asaga uo ku shaqaysto oo mushaar ku qaato hay-adda u shaqaynaa siisay ma aha sharci waddooyinka lagu maro taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa laga fadhiyaa hirgelinta shuruucda dadku ay u isticmaali lahaayeen wadooyinka xamar oo dibu dayactir lagu sameeyey sugaal macalin maxamuud telefishinka qaranka soomaaliya magaalada muqdisho